salam bag iya dia kerti sekat. Hukoomada Soomaaliland ayaa si rasmi ah u shaacisay in 19 qof oo kale oo hor leh laga helay cudurka coronavirus. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tirada guud ee cudurkaasi uu haleelay ay haatan koror ku yimi. Waxaan u sheegay in maanta oo kaliya laga helay 19 qof. Shalay halkan waxay ku shaacinay dad soo kordhay ama xaalado ku soo kordhay halkii ay maraysay nambarka dadka lagu xaqiijiyay xanuunkan. Waxaynu shalay shaacinay 19 qof, iyadoo aan idiin sheegay shalay inay weli socdaan shaybaadhadu oo aan ilaa xalay laga rawixin ee uu shaqaynayay mishiinkii, iyadoo shaqaalaha shaybaadhku ilaa saaka waaberigii ay shaqaynayeen. Waxa kale oo maantana aan idiin sheegayaa inay xaaladeennii hore ku soo korodhay 19 qof oo kale. Marka xaaladda waad arkaysaan, xanuunku aad buu u jiraa. Waxaynu u baahannahay inaad qaadataan bahdiina miidiyuhu sidii laydinku yaqaanay roolkiina oo bulshada wacyigelinta aad gaadhsiisaan. Way gaadhay migalno lagu adkeeyo si ay dadku u qaataan kelmadaha wacyigelintaynu halkan ka leenahay. Waxaan inagu soo kordhay 19 qof, 19 ka qof inagu soo kordhay 10 kamida waynu haynaa, halka qof kamidihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxay maraysaa 4 qof, halka bogsashadu weli ay 3 qof tahay, iyadoo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday insha Allah. Haddii aan sheego dadka 8-40 saacadood oo u dambeeyay ka soo galay meelaha xuduudaha ee ganacsiga ah ee laga hubiyay xanuunka iyada oo la hubinayo xumadooda, waxay gaaraysaa 4,583, halka ay dad koolkii uu weli sidiisii noogu shaqaynayo. Dadka 8-40 saacadood ee u dambeeyay soo garaacayna ay yihiin 23,207, iyada oo tirada guud ee koolka soo garaacday marka la isku wada daro ay marayso 522,613. Dadka inoogu jira karantiinku waa ay kordheen, waxaana ay noqdeen 46 qof ayaa karantiin maanta inoogu jira, oo intooda badani ay yihiin dadkii toraadka yimid dhinaca Jabuuti oo aynu karantiin ku hayno. Deedna aynu eegayno 14-kii karantiinka shaybaadhna aynu samayn doono haddii Alla yidhaah. Weli waxaa socdaa isdiiwaangelintii dadka kaadirka caafimaadka, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ay si joogta isku diiwaangelinayaan. Aadna aan ugu mahadcelinayno, iyadana waxa ay maraysaa 798 kaadir caafimaad inay isdiiwaangeliyeen oo leh xirfadaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka. Siday noo muuqata, sida shalayba sheegay, dadka uu xanuunkani u soo asiibaya waa dadka bulshada qaybaheeda kala duwana, iyada oo qof yar iyo qof dhexe iyo qof weynba uu ku jiro. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u badan yihiin da'da dhexe, iyada oo da' weyn oo 60 ka weynina ay ku jirto, da' yar oo 20 ka yarina ay ku jirto. Laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20-50 ayuu dadku u badan yahay. Sida aad arkaysaan, dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya, ee dad badan la kulmayo weeyaan. Marka waxaynu u baahanahay inaynu qaadano taxadir dheeraada oo aynu run ahaantii dhagaha u raaricino kelmadaha wacyigelinta aynu leenahay, oo dadku ay kala fogaadaan oo ay bulshada ka fogaadaan. Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.